السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبت وحنا جدا ونسين كل حساب أوفيشال وحنا إذا هنا برام شو قطر يجيكون قطر ما دام عن دور أصبح عن دور خدان ما أنا وحبنا بأركيسين قلبت سيدي وكان قرب كي واحد شو عبد العزيز هي عبد العزيز كسلو أرتو وهران كل حساب كسلو ما شاء الله كل حساب أوفيشال كله هاي وأمريكا وقت قلبت أنا كسو استيقو صح ما شاء الله كله هاي أدي أد إيه وحنا كويدينيو وحنا dorchara waxaan ku arkaa oo shaqtareenaya sheekeynaya qad qaraaxo iyo waxa suuda galabta waxaan ka codsanaynaa madaba aa sheekooyinkaaga banaanka ku sii deen jirtay jilac saa official inaad maanta aad xoga nooga faa'iideys inta kor waxaan lahayn in adiga in meel tuulo isku joogsan kan reebadiya u ahaa in reebadiya jahil u ahaana jahil ah ninka markaa waxaan lahayn aad madaro u ahaa haye ninkii aad buu maxaa loo baxshay adiga doorshaan loo baxshay doorshaan nin jahil u ahaa nin jahil u ahaa maalintii magaaladii ku hayiray adiga meel tuulo u tagay dharacadna waa qaatay dharacadna waa qaatay galabta ma soo meel adigu isaga dukado mawlac yara ha soo iska war cadaynaya ha dadkii mawlac waxay dhaneen waa nan dharacad moogtay ha aliyu shiiqo magharibka la galay naga bix salaad sax kaaso ninka waa darmada waa taqan waa daday waaye ha magaaladii yiri hey magacaas hermudnimo maarad wax badan la ku was qariyaa wad hey laakiin barku salaadiga saas u galay ilaa wuxuu sheegay ma yaqaan ha saas markuu u xirtaba furta banaanka u arab dadkii waxa daba yaaceen meeshan waa meel iska mawlaceedo dhisana markuu banaanka u arab meesha dawladda waa duntaa duntaba sax soo yeero war maxaa dhacay leeyma soo wabalay wax meesha dubaysa wabalay isaga waxyood ha oo meesha dambiil duuro wabalay isaga waxyood isaga waxyood ninkii dadkii uma gacanay ma saartay waa la yaabay in meel kale boqor macnaha magaalo boqor ka ahaa halkaan loo geeliyay boqorku waxa ninkii bursa lay keenay halkii shiiqo birso amel bilmo sax ninkii markuu adigu magaalada ku soo dhawyo kale ha wuxuu arkay adiga meel macnaha sax adiga bac qashin iska cunayaan haye sii fiirshay haye sii adu fiirshay bacdu yaro faraanta ku xirayaan sii cunayaan sax uu ka tagay magaalada tag sax shiiqo wuxuu markii wuxuu yiri adiga ma aha hadii macnaha lagu hayo faraanta baaga maqane faraanta soo saar haye ninkii adawnu wax soo ogow wuxuu yiri waxaa gacan saar abaaru arrin fiirsho xiri waxa loo magaalada jeel soo keeno haye adiga lood yar keen lood yar soo rush lood yar soo rush saaba maru gargaraa laana waa saana saayn ugu yaqaan calaamad markaa saar koday saaba maru gargaraa saaba maru gargaraa markii dambe saana la qalo qac saaya la qalo haye markii la qalo haye soo yiri calooshisa la quf haye calooshisa la quf walaa soo saar haye boqorkii wuxuu yiri hal hal su'aal macnaa inaan boqnada ku riyo hal haba ka hartay hal haba ka hartay sixirolayaasha magaalada ka inaan hal mar la tartanto ha sax ninkii sixirolayaasha macnaa waa biryo kale la balanish sax waa saddex sixirol ee saddex sixirol markaa waxay sameeyeen waxa la yiri biris wax noo balan ee ninkii adiga doorashada islaantii subax ameenka u yimid sax waxay subax alsay boqorka waxaan la balansan sixirol waxaan sheegay ma aqaanay ha muufa idub isalsay waa araya ee muufa markii u dubtay oo chift haye saddexdii nin sixiralaha meen kuma saaxan waxay ka fikirayeen birso waxa uu guuleysan lahaa uu guuleysan lahaa aan waxa leeyahay markii wuxuu aqrayaa soo fiirin soo soo fiirin haye ninkii waxa adigan kooban ku dhac adigan soo loo adabaal oo ninkii wuxuu naad kula bal adigan adigan kici haye kiiko waxa la soo deeli markii adigan soo aali soo fiir daad istaag soo ka saas markii daad soo istaag iyo adigan soo mar noqday haye maxay tahay waxa ka yimid waa akiko waadi haye ninki waa arrasanto noo tuuyeen ina kiko waad ah way ogaada ninki way soo ogaa macnaa soo ogaa tuuyeen abaar soo shireen ha kika la soo dir adinka la isku saaray adinka la isku saaray haye saanka ku dawsaday warka ka waa kaasu furdu waa arkay kala haye si aanina macaslaanta soo ogaatay haye ki u dumay la soo dir haye ki u dunyay aqanka isku mar noqday haye markaas saanka warka ka waa ki u dambeeyay tir waa laabta ninki ninkii waxa soo ha ninkii chimo face jab gashay subax la soo saaray magaalada oo soo baxay dadkii magaalada arkay oo la tartanka sugay sax leey wardoosha maxaa dhaamay tartanka xagga eed si warwaaba qaldan xaggan mooday oo soo laab la waa la arkay ha meshii buu yimid meshii markuu yimid waxa leeyay ninkii saaray leey bilaaba ninkii magaalada bilaaba sax ninkii saaray halka meelo inta warwareeyay subaxay soo aaday oo doorshay inuu gacanta soo qabsado haye siir gacanta saa ku jira sheeg sahroolki ha adahay haye ninki doorsheen haa hadde macnaa nafsadiisu la sheekay sarba nafsadiisu ka sheekay sarba haye baarka u hayay ninki la doorsheen la yiraahdo ha bikaad markaa ka dhisay haye oo yiri wala doorsheen waxa horta maanta waa lagu haya haye si waaga sheegnaa la hayo ku yata siiday ninka la soo gelay ninka raasay iska hadlay soo baan haye
markii labaad socdaalasha dadweynaha socdaalaha waxa la leeyahay marnabaadkii saasa miska anaa la yiri sax waxa laga ay maraq baa laga sameeyay saas gacmada waxa ay soo qabteen ha maraqas waxa lagu cunaa ila maraq soo diyaarsan ha maraqas waxa lagu cunaa soo diyaar hada laga rabaa leeyahay ha adoon dhaqdhaqaaqay ha laga muufada saaka jab ugu jirtaa tii oo rabay inuu ku sajid maro ha tii saa inuu yirbo waxa kale dhac waa soo baxshay he maashu boqor ku qaatay la sabiye sidoo ku gala sidoo ku galabo sheeka caadi ahayn sheeka caadi ahayn haydaabe bismillaah ani sheekada horta dhawr jeer baan maqlay dhawr jeer dadku si kala duwan way u sheegaa baba la yaa ani marka sheekadaas aan maqlo waxa ugu soo waxa ugu soo dhacday sheekooyin hadda ka hor aan maqlay oo waxaan ka arkay ayay ruuxeed waxaan ka arkay een ayay ruuxeed waxaan ka arkay YouTube ni hoon nin iska carabi uu ahaa ninkaan dabeera ka cas dabeera ka dhumay 13 bari uu raadinay 13 bari markuu raadinay wuxuu sameeyay uu waa inuu soo magaalada iska yimid oo balbaadiye ka soo weeydeeyay magaaladana ka raadi markaas wuxuu sameeyay leeyay een wuxuu yahay hotel hotelka markaa qolka waa wada buuxa hal qol waxa banaan oo dhabal ah macnaha laba sariir taalo oo nin naga isqaba lagu tala galay aa banaan ayga soo tagay ninkan waa nacar iyo bus iyo wax ka muuqdaan moogta baadiye rafaadkaas wuxuu sameeyay wuxuu yiri warniyahow meeshan ma seexa kartid oo cadasaanahe go'laana waa jirtaa hoos ka galo siiro sariirta baashan hoosta laga galaa siiro sariirta qolkii waa hotelkii ninkan nin hurdahaydana waa yahay fakar yarnaba ku jiraa hurdo badanna ma seexa isagoo xoogaa maskaxdana ka hurdaay maskaxdana ka soo jeedaa dhahna ka hurdaay aan ninku waxa uu yimid ninaa isqaba hotelka lahaa qolkan hadda ninkii lagu jiro kama muuqda nin hoos ku jira oo yiri horniyo qalm ku banaa si isugu aan soo fiisha suu xar kan banaa suu sirki carabiga ah lacag ku sii waana tagay kuwan ka kiriis sidoo ka kiriis waa taqaan adiga abaal ma ku jiro xabiibi iyo xayaati naclaaba ka dhalada sidii la wadi ee raac oo qandac iyo waxas ma aragtay in sheekay si loo wadi maare ah waxa ka dhacay markii dambe oo yiri sheekadin ay meel faal maraydo wiidax wiidaxa ay bilaabay rabtaniyo waxa kala ma hale ah waxa dhacday wuxuu yiri xabiibi waxa tiri wallaahi bilaahniyo marka adigu arko dunyada waxa tiri maxaba iga maqnabaniyo yiri laa ilaaha illa allah aniga ma taqaana adiga marka ila joogto yiri adduunyada oo dhan aalay horkeenaa shay aydan ka maqnayn ninkiin waxaa ku tagnaa dabeer ka maqnaa fur duwanta soo yiri yiri anaga uu yiri niyo ninkan doonayaa taa rabe hadii intaas macnaha wax adduunyada lagu horkeeno dabeerkii meel ku sheeg ninku waxa yiri ninkan macdanada majiniya firdug ayo oo bilaa dhara ee baraanka ku dhacay ninka waa sadaba raacay wuxuu islaa ninka waa ninka dambe ninka saga aska kaarin ee wallahi bilaa sheekadaas ugu qosodna inta sheekada maqlaa oo sheekooyinku iska badan yihiin intan kaliya kuma soo koobayno maanta maadaama aan badan ku soo baxnay horta yarkan saaxiibkeya aad ka bacdi waa arki doontiin intaas ka joogno insha Allah sidoo kale kaamirada waxa noo haya Yunis yare oo asagana kaamirma farta ka xiran ah ayaan tan waa aragna sida uu dinbaasha waa fiican tihiin maasha Allah tihiin ninkaana madax waaye asagana hal soo dhaweeyo waa masaajid istacaana riwaayada uu ku jiro iyo short films uu ku jiro inta waa arki doontiin sidaas iyo waxa aad leenahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.